maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan si wada jir ah u dhagax dhignay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxay gaar u tahay shaqo aan isu xil saaray oo waqti dheer igu qaadatay inaan soo diyaarino. Waxaana rajaynayaa in uu guuleysto inta ka hartay sanadkan. Xaruntan caafimaad waxay gacan muuqata ka geysan doontaa, haddii Alle idmo, yareynta umulraaca iyo guud ahaan khataraha caafimaad ee hooyadii la kulanto. Mashruucan xarunta aan ka dhisayno waa dan guud, cidna ma laha. Waxaa la rabaa in aad qaybtiina ka geysataan maamul ahaan iyo shacab ahaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar kale waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadku ka mid yahay.